qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafada Diko gaar ahaan laanta Nageyle ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxay ka cabanayaan xirnaashaha wadooyinka xaafadaasi kadib markii wadooyinka xaafadaasi shakhsiyaad si sharci darro ah u dhisteen. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka xaafadaasi oo la hadlay radio kulmiye ayaa waxay sheegeen inay laayihiin meel ay marsiyaan meed hadii ay dhacdo. Markaan arintaasi ay u sheegeen maamulka degmada Kaaraan si uu wax ugu qabto balse ilaa hadda uusan wax ka qaban. Sidoo kale odayaashan ayaa waxay sheegeen inuu gubtay guri ka mid ah guryaha xaafadaasi isla markaana maamulka degmada uu waayay meel ugu maro taasina ay keentay in guud ahaanba uu gubtay guriga. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waxaan ka cabanaynaa anaga hawskeen uu gubtay oo 33 maalmood aan roob nagu da'ay oo raxan ugu socotay oo cid wax loo qabtay aysan jirin. Oo Ilaahay mahadiisa gudoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhiga booliska ay yimideen gurigeyno gubaaya ayagoo lama dabdamis wataan anay wax ka qaba waayeen. Hadday wax ka qaba waayeen oo jidka soo galan ay waayeen iyagoo dayay gurigeyno holaaqiyay iyagu mataq ciid ay tabar dhaafu waayeen. Bacdi geer markii aan dhahnay anaku wadan la'aanan waxaan baxag waxaan deganahay boos oo kundisha berkundisha oo barwujeeda. Oo jidkiisii dadagan yahay dadkaasna ma taqaanaa waa naga diideen inay jidka nooga leexdaan. Gudoomiyaha markaan wacnana waxba waa ka qaba waayey waxa uu noo qabtay iyo waxa uu nagula soo naqday malee 3 beryo yimid waa qeyl qeyl shawaan iska tigi. Waxaan ka rabnaa madaxda dowladda Ilaahay mahadiisa waxaan rabnaa in oo cadaawada dhibkaasna uu ka fujiyo oo Ilaahay mahadiisa aan roobka nagu daa oo raxda nagu socota saasaan rabnaa inuu noqdaayo laga soo bilaabo baarlamaanka lagu keeno madaxweynaha. Lagu keeno Ilaahay mahadiisa ra'iisul wasaaraha lagu keeno gudoomiyaha gobolka lagu keeno gudoomiyaha degmada waxa waa noo qaba waayay dadka inana waa baabayay. Waxaan ka midnaa dadka degmada Kaaraan ku nool oo booslayaashaan ku noolnahay. Dhulkan waxaa la cabbiray 1981 sano cabbiran yahay. Booskan waa Kurujeed, booskana dhex taagana waa Barujeed. Waxa waaye booska Barujeedka ahi waxaa laga degay jidka meel laga soo galo malaha, waa gubayay cid. Markuu gubanayo meel dabdamiska meeluu ka yimaado waa laga waayey. Nin cidda hantideer saasay ku baaba'day dhowr cidoodoo dhinacan ka jirtana saasaa jidka uga go'an yahay. Marka waxaa la rabaa maamulka dowladda, dadku shicibka dowladdu ku hoos nool yahay, dowladdu inay wax u qabato dadka oo ay xuquuqdooda soo dhiciso oo jidkooda u furto oo ay waddo aan noloshoodii soo celiso. Meesha hadii aan dowladdu jirin awooda laysu sheegay qof walba xoog galay isticmaale, laakiin haddii dowladdu jirto waxaa la rabaa dowladda amniga in lagu hoos noolaado. Maamulka degmada waa kusoo laalaabay 3-4 jeer uu yimid mar walba waa cidaha hor degan waa aragay booska waxna waa ka qaba waayey oo yacni awooda ramya ma naba sheegi karno, laakiin kusoo laalaabay waa waxana ilaa 10 qoys waa oo isdaba taalo jidku ka wada xiran yahay. Marka intaasu nolol ma haysato gurigan gubta hadda qaaun bulow ma kala kacsha maane guryahaada waxaan ka soo geli jirnaa luuq dhin oo dariiq ma kulaal aan ka soo galnaa guryaha. Marka ciddaanu laakiin meed meel laga baxshaa maba jirto. Meedka waxa waaye waxa lagu qaadaa garabka lagu qaadaa ilaa 20-30 kilometer. Gurigan waa gubtay meel laga soo galaa la waayey, jid la'aan baa jirta, xaafaddu way isku cakiran tahay, wax jida ma haysano. Midda kaleeto haddii jid la helo xataa dowladdu canshuur bay naga heli kartaa, waa garta soomaa meel aan ka baxnana ma hayno, meel xataa meed laga baxsha male, meel laga baxa male. Gudoomiyaha degmada iyo waa loo sheegay waxba waa ka qaba waayeen. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa, dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in jidna loo furo oo maaragtay yacni gudoomiyaha gobolka madaxweynaha ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa in jidna loo furo oo maaragtay yacni ummaddaas laga soo gaaro dhibaatada haysa cariiriga. Halkan aan joogno waa waddada keliya ay isticmaalaan. Waxa ay sheegeen in dhibaato ay ku qabaan halkii ay mari lahaayeen. Odayaasha dhaqanka oo la hadlay radio kulmiye waxa ay sheegeen in maamulka degmada ay ku wargeliyeen sidii ay u heli lahaayeen wadda ay u maraan guryahooda, balse ilaa hadda wax kama qaban. Farxaan Maxamed Xuseen, idaacadda kulmiye Muqdisho.